aqalka cadaya kaarka lagu galo kala laabtay wakiilka CNN ee aqalka cad saacad kadib markii ay hadallo ku isdhaafsadeen madaxweyne Donald Trump. Jim Acosta ayaa shir jirayd oo Donald Trump shalay qabtay ku weydiiyay su'aal markii shaqaale ka tirsan aqalka cad ay isku dayday inay mikrofoonka ka qaado xogayaa warbaahinta Sarah Sanders ayaa sheegtay in wariyahan lagala noqdo kaarka lagu galo aqalka cad sababtuna ay tahay inuu gacan u qaaday gabadh dhalinyaro ah. Acosta ayaa beeniyay eedeynta Sanders madaxweyne Donald Trump ayay ka hadlayay doorashooyinka dhexe ee dalkaasi taasi oo xisbigiisu ku waayay aqlabiyadda aqalka hoose ee Koongareeska balse wuxuu kuraas ka helay aqalka sare. Intii ay socdeen su'aalaha wariyeyaasha ayuu Acosta kula loolamay adeegsiga Donald Trump ee ereyga qabsasho isagoo kala jeeda qulqulka muhaajiriinta ka imaanaya Ameerikada dhexe ee gelaya Mareykanka. Wuxuu sidoo kale kula loolamay xayisiinta ka hortagga muhaajiriinta oo loo arkay inay tahay mid takoor ku salaysan. Markii uu Acosta isku dayay inuu su'aal weydiiyo baaritaanka Ruushka ee faragelinta la sheegay inuu ku lahaa ololihii madaxtinimada sanadii 2016 ayuu Donald Trump ku celiyay intaasi ku jooji isla markaana mikrofoonka dhig. Gabadh ka tirsan shaqaalaha aqalka cad ayaa isku dayday inay mikrofoonka ka qaado wariyaha kadibna Acosta ayaa diiday inuu u dhiibo isagoo yidhi iga raali noqo maruu. Trump ayaa kadib ka tegay masraxa kadib wuxuu soo laabtay isagoo yidhi CNN waa inay caabsataa inaad u shaqayso adigoo kale waxaa tahay qof xun oo xaasid ah. wuxuu intaasi ku daray sida aad ula dhaqantay Sarah xogaysa warbaahinta waa si qaabdaran isagoo aan sababta sharaxin. Wariye kale ayaa difaacay Acosta isagoo u sheegay inuu yahay wariye fiican. Trump ayaa ugu jawaabay hagaag taageere kuma lihi adiga xataa kadibna waxaa isqabsaday qosolka dadkii goobtaasi joogay. Xabiibo Mataan Hoori, telefishinka caalamiga ee Star TV, magaalada Hargeysa.